labadaani diridooda iyo jiritaanka Soomaaliland waanu isku xireynaa. Haddii raggii caynka waa la wada garanaya maxkamadda cadiga si degdeg ah loo keenin waayo 24 saac gudahood loo keenin waayo wixii ka yimaada waxa ka masuula maamulka Muuse Biixi. Haddii dawlad sheeganeyso oo madaxweyne tahay hadii maamulka Soomaaliland maanta ay hawsha wax ka qaban waayaan qaanba wax laga qaban. Ninka xukumeey ma yahay labada midkoodna amar dawladeed bay fulinayeen sharci dawladeed bay fulinayeen nimanka dariiqo loo istaagay ee sida foosh xulmeedkooga loo dilay Ilaahay iyaga haw naxariisto gacanka ka gardaran ayaa dishay laakiin waxa meesha yaal waxa weeyaan waxay ragaas ku dhinteen ragaasi waxay ku dhintay way magac qaran la yiraahdo dawlad la yiraahdo u shaqeynayeen sida wararka ku hayno gurmad baad daraad subax loogu diray iyadoo lagu soo wararay gar adag labada mas'uul nina xabsiga daradag buu haystay nina ku xigeenka taliyaha saldhiga ayuu ahaa ragga waxaan qabaa in lagu laayo kibir aan geedna loogu soo gaban daraag mani baa lagu laayay daraag mani daroogada dadka garacsanayay oy diinteenna aynu ogolayn oyna shaqo ku lahayn ayaa soo warku lagu soo gaarayo nin la qabtay oo daraag man ay ka garacsanayay oy tii Ilaahay ugu timiday jeel ayaa ragga loo aanay baa lagu dilibay laakiin sanow taama ma cusalin mana rumaysanayne waxaanu ognahay oo rumaysanaynaa in maxayda garaadkeega iyo suldaankeega iyo madaxweynaheega iyo maxayda wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulkeedoo dhari ay raggaa shirqool u dhigeen dhammaan ay wadireen maantana san ugu maqaalaa waxay leedahay annaga asanaynoo magac dawladeed bay ku dhinteen magac dawladeed ayay ku dhinteen hadday tood u timaado hadday iyagoo shaqo gudanaya ay ku dhintaan hadday sifo kale ku dhintaan inuu baanu samri lahayn laakiinse maanta wax laga samrayo maahin labada qaadanayo labadaani diridooda iyo jiritaanka Soomaaliland waanu isku xireynaa waxaanu doonaynaa inay maxayda maamulkan jira ee maxayda isku magacaabaya maamulka maamulka wuu jilaala leeyahay ama maxayda nabadgelyo sugaya ama maxayda madaxweynaha jira ama maxayda waxaa jira madax booliisi iyo siyaasigood inay 24 saacood gudahooda ku soo qabtaan dadkii filka geystay hebel iyo hebel baa loo garanaya haddii ay taasi dhici waydo waxa la maxayda ka yimaada ay magaraysaa ka kasbadaan ay ka dhaxlaan annaga loo wajiray waayo kibir cadaan ah oo badheer ah oo loogu soo gaban ayaa raggaa lagu laayay waa wax ma garanaysaa barada fool xunoona weli arag oona caalimka lagu arag rag saraakiila oo wadan xukumo magaalooyin xukuma oo sidaasoo kaa u dhintay aad bay ma garanaysaa annaga noo damaday una fool xun tahay kolka heerka isticmaalana waa kii tobnaad kolka labo lagu darabo la maanta halka saraakiil ama madax lagu laayay eena waxba aanan bujoo iyo bajaad dawladda waxba lagu qaban waayay oo la iska daayay wuxuu iska noqday galbeed daanahay waxaro sagaaradii marka la qadeeyo magaray la qadeeyo la waayay lagu oran jiray inoo soo toogta sagaaro hadii raggii caynka waa la wada garanaya maxkamadda cadiga si degdeg ah loo keenin waayo iyo wararka 24 saac gudahood lagu keenin waayo waa la wada garanaya hebel iyo hebel baa loo garanaya haday taasi dhici weydo waxa weeyaan wixii tallaabo ee laga qaado dawladda ka mas'uula kuwa meesha tagay meedka tagay waxaan leeyahay si fiican isaga soo baxa wixii ay weydiinay hadday dawladda tallaabo ka qaado talaabo qaadayna waxa ay daanay beesha u tashan ama inay wax iska weydiin dilka foosha xun leh maanta loo geystay ma dhacan ciddii dhibta geysatay ee ku tashatay haddii laga qancin waayo deebeele hadday tashatay wax geysata beesha kalena way tashataa wixii ka yimaada waxa ka mas'uula
دولدة مملكة مصبيحي كبلو دلا كبلو سراكيش كورسالك لغو لأيي وحن واب بلن كيه تسو قشين برقيا كيه دوق حدين قاحو حدا دولد سيغان يسو وود مدحوينة تحاي راقي مسير كاربا قدها اللو شيغي عيدا روداني اوغا مدحو داني اوغيد بحال لغو قربا واهي وحلو قرب واي واشر قول لقى والله تشرد بشر نكا الأفرد أفرد بجاري أو عيد أنا أيها الجور جيي والجور جوي طاول هو والجور اللي بشر والجور لي وحلاه ناي هدي م ما ما برسوم الله ما تأيهم شاف حقيقة مغويان قام بحال قبل نكا حكومة ما يهين لبعض متكودنا أمر دولديات بفولينين شرع دولديات بفولينين هدي لورنج شري شرع جا سرية ما أنت dad ali dad ke kullu laha dad waliba loo tirinayo ee leeyahay iyaga ayaa shirqoolka Soomaaligay waxaan ka codsanaynaa in aan dalbanaynaa in sharciga la horkeeno ee muamurooyinka iyo munaafiqooyinka daah la saarayo haddii kadib loo dulqaadan kari maayo in la isku dulqaato hore la isku dulqaadanay in la isku aamuso hore la isugu aamusayay daameel lagu hooyin maayo dumarku kafanka iyo agasha xiran maayaan ragna xaragoon maayaan oo daafaha magaalada iyo suuqyada magaalada baabuur ay xaraga ku mari maayaan madaxweynaha Muuse Biixi in nimanka la laayay ee meesha lagu laayay ee kaska loo laayay in hadaa leedihiin deenna saxraana oo dhintay ha lagu gugumaado nimanka samaroon in waa waxa ugu tala gashay weeyaan mid labaad nimanka dariiqo loo istaagay ee sida foosh xul lemeedkooga loo dilay yaanu hadaad awl u qaadateen in laga aamusayo oo la leeyahay nin shil ku dhintay de idinka idin la qotay soo aad garatay ma imikiya hadana waxaan leeyahay in anagu arrinkan maanta dhacay calanka Soomaaliland halka inuu nagaga yeegay oo wax uu noo soo sidaana ay jirin maadaama anaga lagu gumaadayo oo lagu leeynayo